السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان دين بلشنا الصومالية للميلة عالم كجوكتان سودواد ومالين حضا وولالكين محد عبدالله وحنو سوقاتين كوب بالغابي خير الله سيئة الشيخ محمد إسماعيل ومارتي الشيخ إلهي بركية نو سوقاتي إن ومركا محاضره أفكين الصومالية هدو قبي قاس حاجي ilaahay uu naxariistay haaji afqalo oo tiriyay 1906kii wixii ka horeeyay kontumeeyadii uu noqon waayo muhaadaro qurux badan oo ilaahaygii caalamka afkaaga hooyo lagu sheegayo hadii aanu isku mashquulnaa inaan ka dhageysano wakaa ka qalbigeena iyo dhagaheenaba daweynaya wadaage marka maaha hadiisyo laakiin waa muhaadaro marka soo jeedi barnaamijkan markaan waxaan ka hormariyay waxaan doonayaa gabigiisa 5 daqiiqo barnaamij yar oo wato inaan ku soo xiro wadaage aad baad u mahadsantiin meel walba oo caalamka ka joogtaan waa walaalkiin mahad waxaan filayaa inaad maqlaysaan ina maqli doontaan sidaan filayo waxaan soo qaatay mowduuc xalay baan doonayaa inaan ka hadlo laakiin khadka oo si kala aha ayaan doonayaa in lacagtu dhibaatada ay leedahay waxa ka dhacay magaalada Oslo iyo Ingiriiska taasoo ahayd in Norway markay noqoto team la yiraahdo brand team oo marka laba wiil oo Soomaaliya ay ku jireen quruxda ka dhacday halka lana faafineyn caalamkuna ina soo dooneyn laakiin la qarinayo
ayaan doonayaa bulcaa inaan idii sheego hadday Soomaali sameyn lahayd see hadday Soomaali sameyn lahayd in meel walba nalaga cayn lahaa ama nalaga af laga deyn lahaa waxa dhacday koox la yiraahdo Bran oo waddankan ah tiimka kooxaha ugu waaweyn ayaa isbuucii hore waxay sameeyeen iyagoo xaflad leh ayay ahaa nimankan kubadda ciyaaray ugu caansan Norway ka u yarna uu qaato million dollar uu qaato marka loo badhigo lacagaha kale caalamka maaha laakiin waa dad ladan oo inta qaato habeenka waxay sameeyeen 25 ciyaartoy oo kamid ah ciyaartoydii Bran ayaa xablo yaryar oo 16 ah waxay soo xareysteen stadiumkii inay furay soo xadeen bay halka fahshinimo aad u xun ka sameeyeen dhammaan 8 kamid ah kooxdii waa laga eriyay oo waxa uu socda criminal marka waxa ajiib la cid la qabtay iyo cid la xiray ma leh laakiin kooxdii magacoodii sharaftay lahaayeen waliba qaar kamid ah oo wada Norwegian kamid ah dadkaasi in xasbi lahaayeen marka balwadu dhibaatada leedahay waxa hadaba ku jiray anigu ka ima quseeyaan marka waxay quseeyatan waxa ku jiray laba inam oo Soomaaliya iyo 3 ajnabi ah oo Senegal iyo Gambian intii ajnabi ahayd way diideen inay raacaan labada ina Soomaalida marka maaha first division oo lacaga badan ma qaataan laakiin mustaqbal wanaagsan bay lahaayeen oo way soo kacayeen inamadii Soomaaliyeed iyo 3 Gambianka labadii Gambianka iyo inankii Senegalba intoodaba way diideen nimankan Norwegian-ga ah ee ciyaartooda caanka ah ee farxumeeyay xabla 16 jir ah inay raacaan nin walba wuxuu yiri waqtigii markuu ii dhamaaday xafladu gurigayga naadiya idimana raacayo waajibkaygana maaha inaan inan yar aan farxumeeyo marka waxaan la yaabay TV-ga Norway may soo qaadan ajnabigii diiday inay farxumada waxan ka dhacay ee garoonkii in la xadeen waxay xadeen garoonkii bay jabsadeen furay ku qaateen hablo yaroo 16 jir iyo 14 jirna way kaxeeyeen taasoo markaa si kastaba ha ahaato adigu inama habla yariro nin caana yiri caawaan halkan oo waxbaan ku siinayaa cabitaan iyo nacnaco iyo waxbaan ku soo siinayaa dehod waxay ku raaceen stadiumkii bay geeyeen halkaasna mid balba mid danahoodii bay ka qabsadeen laakiin labadii wiile Soomaaliga ahaa iyo Gambiankii way diideen fuxusha iyo wasakhda halkaa ka dhacday inay raacaan nimankii caanka ahaa meel walba lagu soo qoray waa si gooniya jaraa'idkun baa lagu soo qoray laba habeenna waa laga hadlay cid dambo isweydiisay waxa kaliya oo laga saaray waa garoonkii inay kubadda dambe ciyaareen halkaasay ku xireen marka maskaxdayda waxa ka dhaadhici weyday Norway baa deganahay wiilkayga kamid noqon karo ciyaare kubad haddii innamada si Soomaaligu iyagu ay sameyn lahaayeen haddaba tan lagu ay sameeyeen nimanka Norwegian way sameeyeen talo maxaa ka dhici lahaa maxay sameyn lahaayeen kelmadda isticmaali lahaayeen waa Soomaali waxay isticmaali lahaayeen waa Muslim luku dhaqankooda dadkan waa in waddanka laga saaraa waxyaalaha ay isticmaali lahaayeen marka waxyaalaha igu kalifay oo kale waxa ka mid ah isma nin faqri ku soo koray oo Ingiriiska yimid oo Faransiiska ka soo guuray Faransiiskana u ciyaara oo madow ayaa kooxdii Manchester United waxay tiri waxaanu ku siinaynaa usbuucii 250,000 oo pound u dhiganta 300,000 oo dollar usbuucii ninkaasi waa 22 jir ilaahay u soo xiray oo lacag intaas siiyay waxay aqalkiisu keentay waxa la yiraahdaa Mandy waa Manchester in hablo yar yaroo 20 jira gabar yaroo 22 jira gabar yaroo 16 jira oo xoogo u farxumeeyo waliba waqtigii koronaha habeen walba inuu qof soo qabto oo ama dawo beena siiyo u xoogo bal waxa ku kalifi kara sumcaddiisi ninkaasi wuxuu lahaa xaas ninkaasi wuxuu lahaa magac weyn buu ku lahaa bulshada Faransiiska iyo bulshada Ingiriiska maanta criminal baa u socda laga yaabaa in 10 sanadood la xukumi doono aqliga siinay isagoo 300,000 oo dollar qaata haddii uu fashaxo iyo qurun uu sameynayo xataa meelo kale oo la tagaa jira haddii weeye laakiin inan yar baan soo xoogayaa un khasbaya
وكفصنايا وإنن دوسيه يعني لعقت مرمر قار كود ضد بدن والشرف له هو حجرة حاسس له واتكون ميسي نك اللي راه ذو فنانين تنو ومحل عيرتوين وضاركيس كله وحاسو نيول بويس لالنا يوحو لالنا يسمع دي سي خرج كان يلعقت وصعد وحل عيارة أنا كبدل عيارة الله صعود ذاك سيدنا هول قب إلى شن يلحدن أنت تكرن قنيس شن يلحدن ayaa shaqeynaysa maal walba xamaali iyaga wasadax iyo sodon average ka afar iyo sodon magaaraan habad habad ilaahay siiyay awood uunan balwadaha iskaga daayo shan iyo sodon lix iyo sodon ayaa ugu dambeeya imagine in yar lix iyo sodon jira oo hawlgab noqday oo weligii waliba TV-da laga wareysanayo lacag haysta patient-kii qaadanaya oo early isqaribaya waxa la yiraahdaa Mendy Manchester City ayuu isku qareebay maxaa u leeyahay hadalkan waxa jira ciyaartoy fara badan oo Soomaaliya waxa kamida orodyahanaan u leenahay waxaan u leenahay ciyaartoy soo socoto soo kacaysa ayaan isleeyahay u sii digo tusaale ha u noqoto Brito si aad ugu daba tagto marka waxa labadan ayaan isbarbar dhigay inamadii Soomaaliyeed ee kooxda brand oo division ka yar iskaga ciyaara oo labaatan kimidii ay xablay yar ay farxumeeyeen inamadii Soomaaliyeen ay raadeen anaga uma qalanno inaan gabar ka advantage ka qaadano waxa loo bunbuunin waayay faa'iidada inamadaasi iyo for build ah waxa afka noorujiga lagu yiraahdo ama tusaale inay u noqdaan dadka kale look labadan wiil oo Soomaaliyeed qurux badan diiday in ay ku ciyaaraan xablo laakiin nimankii lacagta lahaa ee brand kooxdi brand ee dhamaantood habla Norwegia iyo isku wada jira ay kulli inay ku xireen stadiumkii ayarka ku farxmeeyeen marka waxa quruxda badan waxa loo sheegay waxa foosh xul maalin walba waxa loo sheegaa la yiraahdaa nin hebel oo Soomaali ah wax qufsaday ayaa jaraa'idkan Scandinavian ka halka lagu soo qoraa laakiin ma maqlaysid waxa diiday laba wiil oo Soomaali ah ayaa iska diido yiri annagu doonimayno kuma dhawaanayno waxay waliba isticmaaleen muslimnimadeena iyo magaca Soomaalida ku ciyaarimayna laba jaraa'id oo xagga dambe u dambeysa beejka u dambeeyo wadaage ayaa lagu soo qoray marka miyay arintaas u qabataa mise naba qabato waa ta aan doonayo inaan ku soo xiro markale waxaan doonayaa inaad ila wadaagtaan ila dhageysataan gabaygani haduu ku noqon waayo dacwad hadiisku ma oranayo haduu qalbigaaga geli waayo garan maayo waxa qalbigaaga gelaya yaanan nusuus carbeed anigu xadiis kama hadlin laakiin nusuus carbeed nin laba boqol sano ama boqol sano carabi ku hadlay ayaa marmar lagu soo xawilayaa tan oo kale weeyitaan ku soo xirayaa dhageysi wanaagsan ilaahay khayr siiyo sheekh maxamed ismaaciil dhageysi wanaagsan
إلهي عزيز كيسي أيوب عذركي وكراجي مركي وعبواي عافي ما دور شيء عروق دسي قماتي رحمة دي كدو العاستي عافي ما دور شيء الرحمة دي كدو العاستي عزبوني سي يجير كودوي عروس انت كيلا يو إلهي عادل آية إلهي النبي عيسى علمي ليس قضايا عشانه من دون العور زفو ديب إلهي عادل آية عشان إنسى معراجك صلى الله عليه وعلى آل بيته مصطفى عزم إلهي عادل آيو أدي عالم الغيب وحبك عبن مينو وحب ذنبان عد عد مينو كفارتي عد عطيدي وعلك لو مدمدوي اسكو عين ديني استعمار نعوناي وعرض النبو بيرتي عشور بان بحنين عدكي ونرماضي إيمانكم عورينيو عظامكم بالنفيو على انكمكم سوالي يا عزي إلا السعودي هداد عاوى نسيسي عزيز وما هدايوي وذلك هذا بوي نكاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاد بان دي السلام يا ملوض عالم كجوكتان ترام طلقات وناق يسمق لكو ووحي أم ذهور مركو قارتو ورالكاق الصوماليقا السولوي ورالكاق الصوماليقا مقل waligaana ka kasoo horjeeda dhageyso taas aan wanaaga taas aan ixtiraam maxayelay wax badan baad ka baraneysa ibanka ku afliga deenaya wax badan ayaad ka baraneysa adan adigu ogeyn aad ka baraneysa oo waxyaalahan aad ku ugu xiranahay ninka la yiraahdo abwaan wordsame oo aad runtii u dhageysta kuwa afliga deenayna u dulqaata xirban isku ognahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxa wanaagsan sheer gare xirban ku ogahay مركز سوناج يطلقات كي احترام كنا ولقاه إلا وتقولي سنة إسا حداد إلا لسو طلقات بدن سنة إسو أنا من سنة هاي عرضه ومكار ولقاه إسكي إلا لنا قاروت ولقاه إسكي إلا لنا بنشيكتو ولقاه إسكي إلا لنا فيك نيوز قد بيسو أدبنكو سلامي أولاكي مهد عبد الله ما شاء الله